Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu. Kusur deva genel kene. Şermak İsmail. Mayıgı ve Şermak İsmail. Fadlan genel kadar kusurda. Subscribe, like, share, comment. Mağın da aşırı kene hukuk sapsın yahay. Hukuk sapsın yahay. Size video logu dara. Kadis. Hasan Fırnısa YouTube'ya hadi video ayarladın yine. Kadis o Hadaya izin tutsaya. Kadis. Az fikir nasıl fırnaya izin tutsa runa kadis hallo. Kadis hallo. Marka videoga taabtid calaamadiis meel qoran calaamada sayalda kaadis si loogu daraayo casharkan maanta ku saabsan yahay waxaad ugu horreyn waxaad soo furnaysaa aan browser ku jiro anaga hadda waxaan u jiro Google Chrome kadib qayb sirjinka ee taabanaysaa waxaadna ku qoraysaa youtube/features marka qorta dadawnina marka sad marka qornay website ku horeeyay ku dhufanaysa just one gacmaha ayaa soo dhawaynaysa ka bacda waxaad tagaysa video manager ayaa tagaysa ka bacdi video manager marka ku dhufatid بيج كو هوري وحكا سو بحاي فيديو ياشي يوغاق دان كو جران قعن بينيسا فيديو ايرتي انها كايرس كو درتيد ايا ماش قيبت ايدت قرنتاي ميل فلار هوس ايدت ايا تاو نيسا كبعد قعما ايا كو سدوين نيسا مكا بيج كان كو ساري وحاراني نيسا ميل قرنتاي كايرس مكا كو دفتيد كايرس ايا كو دفنيسا بعد سانا كو سبحيسا لحا تاو نيسا ماش قعما ايا كو سدوين waxaa taabanaysaa meesha ay qoran tahay add card meesha u horreysa waxaa feed and playlist qaybta labaad general ayaa ku dareysaa linkiisa soo qaadanaysaa meesha kale su'aal bool su'aal ayaa lagaa hadana ka feed and playlist ayaa taabanaynaa feedana ayaa taabanaysaa ka dhisaa baad hadda feed aan ka noo diiday kaadiska aan ugu jiray video kale ayaa barabeynaynaa kaba select video kale ya braweena hada video aanu diyan ku jira hada video kale hera seen hada hada kana taawane select and create card mesh qoranta ay taawane sa blue de hada ku darsame hadda halkan ayuu nagiyaa inta ku kulmi doona barnaamijkan xiisa badan waxa idinka tagaya siyaasi nabadgelyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.